دولتا فدرالكا ايه صوماليا وفتي ايي او ديرتاي دالكا تركيغا كواسيو كا قيب غلاهايا ودا هادالادا ايتوبيا يا صوماليا هوراي وحان اوغسونين ان دولتا فدرالكو اي غوان ادا كا قاداتاي حد غودوبكي ايتوبيا اي كوسو حد غودوبتاي مدح بنانيدا يا مننمدا اومادا صوماليات بارلمانكو غوان باي كا سو سارين حد غودوبكاسي ان ايتوبيا ان وخ ودا هادال لالا فوري كارين inta ay ka laabanayso ilaa ay ka laabato go'aheshiiskii ay la gashay Muuse Biixi madaxweynuhuna meelo badan buu kaga hadlay in uusan wax wada hadalay Itoobiya la galeynin ilaa Itoobiya ay ka laabato heshiiskaasi oo ay tiraahdo waan ka laabanay horey bay u diiday madaxweynayaal badan baa soo jeediyay sida wax weey madaxweynaha dalka Kenya madaxweynaha dalka Uganda madaxweynaha dalka wax weey Tanzania een wax weey xataa Djibouti gudoomiyaha midowga Afrika madax badan baa soo jeedisay oo Soomaaliya u soo jeedisay tiraahday wada hadal aan dhexdeena dhigno laakiin arintii dawladdu ay ku adkaysanaysaa ahayd in marka ugu horeysa Itoobiya ay ka laabato heshiiskaasi kadibna wixii wada hadal la furo hadaba go'aankii noocaas ahaa ee la wada qaatay xaggee ku dambeeyay Itoobiya miyay ka laabatay heshiiskii waa maya kama aysan laabanin waa fadeexad waa ceeb waa fashil siyaasadeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dul hoggaaminaya qodobkeena koobaad baan ku dul istaagi doonaa qodobkeena labaad maxaa laga rajaynayaa wada hadalladan maxaa ku hoos duugan wada hadalladan ma waxaa jirta ogolaansho Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in heshiiskii Muuse Biixi iyo Abi Axmed sidiisi uu ku dhaqan galo iyadana xog faahfaahsan oo sir ah ayaan idinka wadaa waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa taliyaha guud ee Mareykanka ee ciidamada Africom loo yaqaano ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kooxda shabaab ay si fudud ula wareegi karto talada dalka Soomaaliya isagoo u sababeeyay qorshayaal dawladda Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda ay ku jirto hadii ay joojin weydo in si fudud kooxduba ay dalka dhan taladiisa ay ula wareegi karto iyadana sifooyinka oo tilmaamay Mareykanku ee kooxdan ay dalka kula wareegi karto iyadana waa dul istaagaynaa soo dhawaada muqaalka like saara aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga aynu ku bilownay dawladda federaalka wafti ka socdo oo uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda wasiir fiqi iyo sidoo kale wasiirka dawladda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa maanta u ambabaxay dalka Turkiga waftigan wuxuu ka qayb galayaa wada hadallada ama wuxuu ka socdaaba Soomaaliya oo wuxuu Soomaaliya uga qayb galayaa wada hadallada Itoobiya iyo Soomaaliya xisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana laga wada hadalaya xadgudubkii Itoobiya ay ku soo xadgudubtay madaxbanaanideena iyo midnimada ummada Soomaaliyeed dhulka Soomaaliyeed ay soo damacday Muuse Biixi ay lacagta kaga iibsatay qayb ka mid ah xeebaha Soomaaliya ayayna waftigan ka qayb galahayaan muqaal hore ayaan idinkula wadaagay in wafti uu jiro dawladda federaalka ka baanbaxaya oo Ankara ka degahaya oo Turkiga markaasi uga qayb galahaya wada hadallada Itoobiya lala galahayo balse arrimaha la isweydiin baa waxay tahay wada hadalkan hadda lala galayo horey bay dawladda federaalku u diiday shuruud bayna ku xidhay in wada hadal aysan Itoobiya la galeynin ilaa ay ka laabato heshiiskii ay Muuse Biixi la galeen hadaba arrimaha la isweydiin baa hadda waxay taagan Itoobiya miyay ka laabatay oo heshiiskaasi may ka laabatay mise kama aysan laabanin maxay tahay sababta dawladdu ay u ogolaatay wada hadal iyadoo horeyna bayaan ka soo saartay oo ahaa inaysan wax wada hadal la galeynin Itoobiya horta kama aysan laabanin heshiiskii maalin ka hor ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed Bartiisa X waxaa lagu baahiyay qoraal dheer oo ra'iisul wasaaruhu ku baahiyay oo ah in aysan heshiiskaasi ka laabanin Itoobiyana ay ba dhammaystirtay qabanqaabadiisa iyo howlwadeenkiisa hawshiisaba dhaqangelintiisa oo kaliya ay dhiman tahay expert ka fiirsan kartaan ee dawladda federaalka go'aankeedii ayaa u muuqdo in ay ka laabatay wax lagu qanciyayba waana fashil siyaasadeed run ahaantii madaxweynuhu wuxuu meelo badan ka yiri Itoobiya ilaa ay ka laabatay heshiiskaasi wax wada hadal lama galeyno bulshada Soomaaliyeed buu cadeeyay munaasabado badan buu kaga hadlay caalamkii iyo qaramada midoobay baa lagaga hadlay meel walba kaga hadlay balse tii iyadahayd hadda ma muuqatay xagga inoo dhiga xukunley waxa lagu qanciyay waa soo bandhigi doonaa iyada nafteerkeeda
baarlamaanku waxa uu ansixiyay in Itoobiya ay soo xadgudubtay isla markaana wax wada hadal aan lala gali karin ilaa ay ka laabato heshiiskaasi kadibna wada hadal lala gali karo baarlamaanka dhaxdiisa looga doodo lagaga hadlay haye iyada naftirkeedana waa fashil kale halka ay noo dhiga iyadoo waxaas oo dhan go'aanada dawladdu ay soo saartay Itoobiyana aysan shaki ku jirin inay ugu soo xadgudubtay madax banaanideedna ay ku soo xadgudubtay dhulkeena ay ku soo xadgudubtay badeena ay qayb ka mid ah waxa weeye ay qoraallo u diyaarsatay oo inay qaadatay diyaar u tahay Muuse Biixin ay u soo martay oo xogagiisa ay u ka laacay ilaa isagu dhul la gaday waxba kama gelinay maxay tahay sababta dawladda federaalka hadda ku qasabtay in wada hadal shuruudihii hore ee dawladdu ay ku xidhay aan ka soo bixin in hadda lala galo muxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ugu dambeeyay magaalada Nairobi waxaa jiray wafdi qarsoodiya Itoobiya ka socday halkaasaa lagu wada hadlay dhiil baa hoosta laga geliyay waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabtay go'aankii uu kaga hor imaaday heshiiskii Muuse Biixi iyo Abi Axmed ee Addis Ababa lagu gaaray arrintaas bayna u badan tahay haddana Ankara waxa uu looga hadlayaa arrintaasi waxaanad maqli doontaan qorshayaal badan oo ina farax gelinin hadduun Ilaahay inaga qabanin qorshaha waa qorsho socdo Xasan Sheekh Maxamuud waa la qanciyay hoosta laga qanciyay waxaada qaado bannaanka ku qaado badan iyo hawsheeda ka dhexbax baa la yiri qorshaha waa socdaa laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in madaxda shirkaasi ka qayb galaysa xaqa Ilaahay inuu waafajiyo oo aysan hunguri aysan wax ku ogolaanin ayaan rajaynaynaa laakiin qorshaha waa qorsho dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyay taagan in Xasan Sheekh Maxamuud la qanciyay dhinaciisa loo qanciyay duqra xogaaga markay tirsiga imaato aad iyo aad buu ugu dhagan ugu yahay xagga tirsiga aad iyo aad buu ugu dhagan ugu yahay marka waa cabsi bulshada Soomaaliyeed ay qabto waa xoga hoose oo soo baxaya waynu eegi doonaa waftigii Ankara ayay ka degeen wadahadalladuna waaba bilaaban doonaan maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdo walow aan saacadda iyo saacadaabay bilaaban aan la dhihin balse labada waftiba Ankara ayay ku sugan yihiin oo la doonayaa ama Ankara aan dhahne ayay ku wada sugan yihiin oo la rajaynayaa in shirku halkaasi uu ka furmo waynu eegi doonaa dawadayaal isha ayaan ku hayn doonaa Itoobiya xadgudubkeedu wax yar ma aha Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in cadowgaas dhulkeena iyo baddeena ku soo xadgudbee u soo socdo ee dhuuni qaatayaasha Muuse Biixi oo kale u soo maraya Ilaahay inuu inaga qabto ayaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed maanta way kala daadsan tahay wayna iska awood yar tahay walow aan loo joojin doonin oo haddii ay dhab hawshu noqoto oo Itoobiya ay dabacdeen ay xoog ku soo gasho bulshada Soomaaliyeed ay iska dhicin doonaan ilaa iyo taagtoodu meel ay dhigtaba aanan rajaynayo in Itoobiya aan iskaga filannahay taasi waa bidaas waa wada hadallada wixii kasoo kordha waa in eegi doonaa dhinaca kale Maraykanka warbu soo saaray oo uu ka soo saaray Shabaab taliyaha guud ee ciidanka Africom ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in sifa fudud ama si fudud ay kooxdan talada dalka kula wareegi karto isagoo markaas u sababeeyay bixitaanka ciidamada Artemis waxa uu sheegay bixitaanka dawladda federaalku ay degdeg u codsatay ee ciidamada Artemis dalka looga saarayo ee December qaybtooda ugu dambeysa ay ka baxayso waxaa sabab ay u noqon kartaa buu yidhi oo ay waxa weeye keeni kartaa in kooxdan Shabaab ay dhulka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeeba taladiisa dhan ay la wareegto sifa fudud bayna kula wareegi kartaa wayna isku dayi doonaan buu yidhi oo weliba wuxuu sheegay inay isku dayi doonaan inay guud ahaan dalka taladiisa dagaal la xoogan ay bilowdo oo dalka taladiisa ay la wareegto ayuu sheegay way isku dayi doonaan buu yidhi dhanka kale waxaa socda ogsoonaydeenta wadahadallada kooxdan iyo dawladda oo qadar iyadana ka socda muqaal horena waa kaga hadalay xog cusub oo kasoo korodhayna muqaaladeena dambaan idinkula wadaagi doonaa balse ninkan hadda arrimaha uu u sababaynaya ah in ciidamo badan ay qorteen kooxdan dagaalo badan ay bilaabi doonaan Artemis oo awood badan ku ilaalinays ku haysay oo qayb weyn ka qaadanaysa inay meesha ka bixi doonto ciidamada dawladduna aysan isku filayn ciidamada dawladda horta way isku filan yihiin ninkaasi gaalka afka waxa weeye afka weyn Bembo sheegay ciidanka dawladda federaalku way isku filayeen ciidankeena Soomaaliyeed way isku filayeen haddii aan la hagardaameynin oo dawladdu ay si dhab ah ay u garab istaagto ciidamada ciidamada waa la hagardaameynaya
ولا خيامية ولا قعم بذحينية ولا وحال لحية قعمها لغو دقية هاي داد دانا قاروطة قاركود كوحاها لشقية حق حسن لشقية هاقر دامين إذا ما لي حدان لهاقر دامين إذا كصوماليا ما أنت أيها يزطو بط يقل بوي إلى الكران وانا كفر أيهين هدي هبكو أوسن كيراني وحالينا هاي مركا ولو بهن ياي إن إذا كصوماليا تلقنا بستاقو أو لقد أيو هاقر دامدا أو مدحنا الدولة دو أي مركا كوباد إيا مركا لباد إيا مركا سدحاد با أي قرب استاقتو إذا كحوق دالك صوماليا إياقا نولكينا كفران كوحدو بحي هيساتا كوحدو النفلة آريوي وحبا ما هيساتو إنه يويل المسكح دا كجرين لأن يرى المسكح دا كحانوسان كوير يرو اللي بيتو من جرها إنت يبقى قرحيه كسوحي ليس قرحيه ترادة بويني وح أوودة أو كوحدن أي لادة هاي مجرو إذا كيادا اللي بيتوان كم بيقاري يان باليلي مركي قودهان لا يسكو قياسي قياس كاللي يقاتي اللي بيتوان كن اللي بيتوان كن هل ما مول قواليات باهيستا اللي بيتوان كن هل ما مول قواليات باهيستا دولة فدرال كنان سدح بلود قدوهد بي كوكوري كرتا لبيا طوانكون او داليارا او ديار او اينا الولكو دا او دينتان او اي دفاع دان لكن وحا ميشا اسويدين مودان لكن وحا اسويدين مودان مدحيا الدولاد دو رمى كتاي ان كوحنا للادقا لبو لغا حرييو ما او وجيهي دونان سيدا السحدة اه اي كوحنا لغا اتكان كرو عريما اللي اسويدين باعتاسا مدحيا الدولاد دو هداي نبكان نقطو داليارا دا سوماليا القرب استاتو عيدان كالقرب استاتو ee waxa weey fursadaha waxa weey ee ugu muhiimsan dhalinyarada la siiyo mishaarada loo kordhiyo saadkii qalabka la garab waxa weey la garab istaago la dhiri galiyo dhalinyarada la dhiri galiyo la garab istaago la joogteeyo muddo yar ba kooxda lagu saafjar kara gabiyada dhanba muddo yar hatta kuwa iyaga ciidanka waa kooxdan diyaar uma aha in ay waxa weey dagaalamaan diyaar uma aha sababta rafaad dibaato gaajo holac baruud ee nolol xumo ayay kula joogan cabsi unbay kula socdaan mooyeene waxna nolol ay ku haystaan ma jiro cidna maanta een waxa weeye nolol xun inay ku noolaato doonaysay ma jiro waxa loo baahay marka dawladdu ama madaxda dawladdu iyo shacabka Soomaaliyeed ba inay garab istaagaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed dhigna aan jaraq loo siinin nimankan waxa weeye cadaanka ay iska hadlaya iska dadacsanaya eele ama waxa weeye Mareykanka iska dadacsanayle een waxa weeye shabaab ba meel la wareegiyo shabaab ba awood leh iyo shabaab ba ciidan ah shabaab ciidan ma haystaan shabaab ciidan ma haystaan beel yar baa la dagaalamin karta hal maamul goboleed baa dhulka dhan ka xoreyn kara ciidamada oo haystay dhalinyarada hadii waxa weey la dhiri galiyo la garab istaago taasina taasan kale insha Allah ta'ala wixii kasoo korro muqaaladeena dambe ayaan idin kula wadaagi doonaa haddii Ilaahay ilaaliyo.